السلام عليكم انا كسول لابتي سلام قوانايا انا كسول لابتي ريسا كانو كسول لابتي انا وحاويي بختي انا جبوتي ديكتاتر كا يعني غا ملح ليدا قرانايا يعني غا هولايا قبصانايا كو توقتي رقي اكسيس كسامينا مريضا ليدا توقتي ناقتا دشي جبوتاوي كا ايه واحنا اسكعل الاقولون اسكعل الكارين الاتريا ايه حويا كيل كاقران اقو حلو اشيغي اوضيق عالوشا عالوشا وين لي اذير دي اذو مال هيد سيل عيال لو يعدو سيل عيال لو يعدو سومالي لاندي سومالي لان بسكالي كهاد الادو قدد كاقد ما نوول با ديكتاتر كتحايد كو هايستي دا نوو شد مدح وينانو سومر رايا ديكتاتر نمال هذا كوهران يا علوش هذا وين يا سوا أنا كباور تلقى جاي بعد تركش قوة طول عاد القصق هذا بعد جاي برا حدود هذا بيا لو يعد جاي برا يسيلة والله كتاه والله كتاه ولا دكتور ديجا لا يسكت داري شبوتي يا سوا لا دكتور ديجا لا يسكت داري دكتور ديجا لا يسكت داري ورا أنا كشبوتي ما قصي صدق أنا وياي كقوة وشبوتي وحبر نصف الطي مراد وجهي غربتا سيبات كسو استاكتي دالكايغا حدود داوالين قلا حرانا عدنا ايغا سوغلين عدنا ايغا بحين جبوتي والله وبالله وحي اوباها سوماي لانا وكسو تشيدين اسل كودينا وسوغلي كرار مرانا قرا يا قريين انا سوغلا سيلع مرلو بايني كان قريا لا يدي كانسي سيلع لفتي يا دوما عرفتين دوكو سوماي لان ديغا اولا شي سوماي لان ديغا جبوتي سيلع يلو يعدو بلنا لا يدي كانسي نعنير وحي نقول سي باري سوكالي باغي باغي غوكالي نقضو باغي ماركا ما اركي كراني كاحوني جبوتي ايه اسر كيسي كاسو تشيدو اللوي بحاشي بحيدا ايتوبيا يا ايه كل شيء دردبي إحوج كوك قبصي دلكا هي قبيلكا إيانو وقرا يدد خير الكراسة ضد فلسطين ده بقول هي صور على هذا كراسة إلا وده الشرقية أنا وقلا يبصي ده نكتة كراسة إلا الشرقية وقلا هني أي شيء يا absolutely بارك يا قصي بحالي على هذا برسوي بند حدقي وارد كي بند حدقي يا سالو الله سالو الله يا محاري أي شيء قاضيكم ملح ريضة أو ملح ريضة ما لسك صدون تا ما يموس بحيو حلولين هاي ما دام عيقال يسو قرتو حالي هبرو داك ربي هاي وداك العلوش هو ليه عيقال هبرو داك ربي هاي موسى بحيو حلولين حركا وچر باس بورك جبوتا دا هاي ستي او ادوري قي قاتيلا چرچر هاي جبوتي انو ويانو سمانغاسن اهل اهل منهن نحاريس سمهينو شيخ هو راح توصل ده قرن لها وده ده ده عيسى كو أسرع على جوان ما يتكيس اللي فيه سو كلا وابتد بلا عبالة أمير إنت اللي هو عبالة على هاي أنا يا ترك شيء تسوق حيستين دل خيجس كسو داش داش وده ده ديار ده كور دول مريان ها أمير أنا عصا مريان كورو خاص السعودة عند كورب تاني بتتساعد وتبختي هذه الشات كي حماس لو ردون تام بيبي والله أنا جا عن تقواي سنة إماراتي جنا أنا جا عن تقواي سنة واحد أيق قاعد سكير وضيع حمي علو شويني إيه رايح حمر كيف فرماشة كده برنا جاي ده بدو الله فاح ورد ما جي اسمه هذا ضيع حمله تبوته هاي استمع جي اسمه إسماعيل قيل ميوها مس إسماعيل عبد يوسف وحيه ما نقال ناكت خضرة حيد نقبة ناكت خضرة حيد أنا قدر ما قصيصه وحين نقد قصيصة سكير ناكت خضرة حيد ما بنتي مرقى حوي وضيع علو شويني الدكتاتر كا أنا واحد يقاس صغير أروح سو مال لدي بانا هاي حدود داس أتكسو جلي سيدي أتقار حمار تهاي وتبيع كده هسه لسيد حدود داس كبس وجلي كرتاب حدود ما عدا عليه قال خم عدا عليه سو مال لان لو كيجي سو معها حدود أنا سكال ده لو يعدان عليه بلنا وحنا كقاعدة إن لك هير باري جاي قلبك لسوداريو خرج هير باري أتشوجا طول رق يا كو تشوغو مغريش كتولا رق
وين جايا لو يعدو كو لو يعدو تشوغر وانا تو رقيا ساس وين برغرانكو ان قف كستو انا اسكو سو غلين دلكن ما هويداي داشو ما سو غلي كران عيد ولا بس ما سو غلي كران بول كوار ما دلكيني ولا را ملح دينا او يغ ملح ما هي لهاي في جبوتي غدي حامل حديد او صاركاي ملح دينا راه سدا دلكاي ملح ولا ورشاد اللي بلا فريا ولا ورشاد العق سو قاتا لا فريا محمد حسين قلم يو هودي حماي مش هيستا عندها اه يعلو سوي لي فكين فيش بنقر فيش بنقر مع هذا البادية بهابا كتار لي جبوتاوي قوراياتها يبا أنا قد لك يقسك سوق لي أنا عضش أنا عضش ولا شيء أنا سوماليلاندية وريا قف كنا سوق بتدار سوماليلاندية هاي ناس كوسو قصيرة هذا سوماليلاند هاي وده هذا هاي أوت أطبحي سايبي خواهي سبقى سيسيني المالفة من سوماليلاند ماتا أي ربابلك سوماليلاند سوماليلاند بغض أنا يولي بأس ويلكم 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 سودوو بغردي واسوق لي وحكا هالي عيداني وحلسكو قرار إيا ملح ديني وضا يحمي عروشو وينا هي تبوتي هاي ملح ديني وان قرار لنو وان كيلا سيد قناة وين تبو في سيدي قادمة تبحي قدرة تبوتها وغماتها محيكو واسنا صاصميين ناني تركي شاي واتيرو وحالا سمايا وحالا ربان ملح دينا يلا قرطو ديارة دينا حدود دينا هاي وحا سمايا لقالة ده هاي ما يقدروا يلا قرطو ما يقدروا لما لا لا قرطو غابة سخيان تبوتاو قادمة تبوتاو وسوق حوالك ودرد ku talle labadaba xabaalku wada ridan kur kabi xaar kido la iska tuu wala iska tuura laabi aad sawta xawaye ninkar wuxuu wata reer Jabuuti gar iyo xulay caloosh way sabad aray caloosh si baa waqfi taba tola mara ma tola kor dooray la bixiyo wada ma hayo xarada ma laha haddii qofku ungu ka bato $10,000 baad dhiibayta calooshada la qalaya dibna mishiir baa lagu gelinaya calooshada boqta meesha maartay bariirada meesha adigu hunguriga raadisa mishiir baa lagu gelinaya xayro dhana waa laga guraya boqta xayda marka la guray mishiirka lagu gelay abateedka ka yaraaraya marka xis badan baa tumaynaysa marka odayga caloosha weyn xoolo umada dadkiisi indhaha ka riday maalin walba jooj gareynaya leedhka ku gubay dadkiisa esu soo ka dhigay sakinta ayuu ma binka dadkiisu way dhinteende waa dictator ha dadkiisu soo ka buuxaan keenasha ka buuxaan sidii saa xaq u leeyahay oo ugu sii buuqto ka dhigtay meesha ka waran waxaan rabaa inaan dadka siiyaan ahadana waxaan rabaa inaan siiyaan ninkii aan fariga ahay laakiin aan fariga u dhashay buqortooyo inkii aan far ku dhalay in buqortooyo looga dhigo hadana bal dadkii wadanka lahaa ka waran ee ciise ee masaakiintaha ka waran muxuu sameeyay waayey mise sarwaysta muxuu sameeyay waayey xisbiyo hadduu naf leeyahay soomaaliya hore u socotay miyuu gaari karaa ma gaari karo qadaadu ma soo gaari karaan isaga iyo kan xulay Jabuuti caloosha weyli iyo qadaadu way taxulay oo haysta oqtis dadku ee mooga haysta toona ma soo gaari karaan aniga waaru ma soo gaari karaan muusi u badal ee ka wada soo gaari muusi bihi ma gaari ayaa kulgood ya inaan isna Soomaaliya dadra joogay buulay ibu dhimaama waan ka helay waan garanaya maama Ruwayd ahlan wa sahlan soo dhawaada hooyadin baan ahay muwaadinin baanahay Soomaaliya dadra ayaanay Soomaaliya dadra haa ciisahaas oo aniga ka xulay Jabuuti haystaa bay kaga daran weynu buufina anigu waan buufiya 900 kaba بقولك إنه بوفين الحياة كون بوفين الحياة ويا كل جو. وصار حكى لي مالتي نويته مالتي نويته الله هاي فرمانشوي ده كي يجا ناسو صار ووو قلي دي كوارد دي jabaatka la geeyay halkaas afweyn la geeyay weyn soo cishiray qarno way soo noqdeen qarno may soo noqon marka dabixii soo noqdeen way iska soo noqdaan ee burcaliga kaxeeyay
door jeerba adigoo lifeka ku jira ayaan ku arko dabeedna isoo qaban ku yiriyo mashquul baad heli haa sabtay mashquul baan iska yeedo laakiin waxaan ka naxay maanta ka xaraaqay diyaaradaha hawadeena iska baraya loo yacdii saylac iyo macnaheeda loo rabo iyo batroolka reer loo qabto shalay baan internetka ku arkay haa marka waxa weeye odaygana ceel bay ugu yaala saylac batrool ah marka ceelkaas isagu batrool ma laha wuu goostay batrool ma laha waxna ma haysto wuu bakhtiyayaan marka cayayaanka jabuuti uma baahnin inay dhulkayaga soo istaagaan cayayaanka ma aragteen marka waxa weeye jabuutaawigaas waa cadowga ugu horeeya somalilan ninkii waxa weeye markii migistara la shireeyay siyaad barey yiri dalka jabuuti lagu shiray odaygii magaraasa hore dhintay kii oda horaanina jeclayn kan daafo kii hore madaxweynahoodii dhintay baanayna jeclayn ciisa jabuutaawiga walaa kan kale wuu oday dictator ah ciisona way dhimanayaan ina ka sheega ma aha dad wanaagsan weeyaan ciisuhu laakiin odaygan dictatorka ee dhulka haysta ee dadka indhaha ka rida ee wiilkii sidii wiilkii dabadaha ninka usoo diray indhaha uu ka tuuray oo kale dadkiisa xirxiraya dadkiisa curaya qashinka ay ku hoydaan meelaha quruxda badan soo saara meelaha uraya dee waxaan u leenay adeer somaalilan hawadeedaa soo gelin baan uleenay niyo ciise talabaa kale anigu waa kula taliya dhee calooshaada weyn operation baad u baahan tahay in baruurta lagaa guro tayubis lagaaga shubo intaasoo kiilo iyo faada lagaa guro niyo ninka jabuuti haysta madaxweynaha jabuuti waxaan u sheegay caloosha kaa weynaata niyo farsamada baay calooshiisu laga guray faadka ku yaala ee farabatay ee aad iyo aad u farabatay in laga guro qof hadaanu somalilan lahayn o haysoo gelin ee aad iyo aad calooshiisu u farabadatay marka faadka marka laga guro wuxuu u baahan yahay mashiin baa la gelinaya amatay usoo geli waaye iga raalli ahaado usoo geli waayey calanka somalilan oo ciishiga ka nuur iwaran calanka somalilan qof wataan rabaa cid walba ma rabaa inaan aqbalo calanka somalilan baan rabaa inaan aqbalo marka waxa weeye kale calanka somalilan yes waan aqbalay calanka somalilan waxa weeye marka waxa weeye calanka somalilan soo wada qaata dad iyo how somalilan qof loo magac buu soo saarani salaamu calaykum eedo wuu wada qabsami waaye odaygan caloosha weyn labaa sheegaya ee jabuuti marka mashiin baa jira caloosha la geliyo jaf dabeedna waxaa wasaqda dhan baa laga soo guri lahaa dee lacagna meel walba uu dhigta mana yaqaano farsamadii baa ka xun marka annaga milix aanu leenahay annaga warshada iyaga keensanayna madaxweyne aanu leenahay dowlad baanu leenahay dowladda iyadaa dalka ka mas-uula dafdafle lama soo geli karo xuduudda iyada ha soo gelina reer jabuuti oo xuduudda iyada please and please we bargain you xuduudda iyada ha isku imarina xuduudda annaga iska leh dhulka annaga iskale ciiddaana iskale ilama lihid soomaad garan gumaysi baad igu haysay gumaystigii maanta waan dhaafnay ya maanta gumaystigii waan dhaafa soomaad garan xuduuddana ana iskale marka waxaan ka codsanayaa qadaad weyn inaynu kuba isu tagto oo waxaad iga qaadeen baskayar ilaahay baana jecel somalilan haddaanu nahay ilaahayga weyna waaxidka ayaa la jecel cid kaloona jecel ma jirto iyo rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam waxna laga qaadayo baabsruut iska yar marka waxaa ku sheegay adiga islaantaada iyo ninkanaad wadataane la yidhaahdo
ha dhexan reer Jabuutiga isaguna ee naga dhammaan la isaguna ya marka hana la daayo reer Jabuutigu hana daayaan lacag laguma laha inanta way soo geli laada lacag laguma laha xoolo laguma lihidin hana la daayo ila lacag iguma lihide maxaa dalkayga aad u soo gelgelaysa ma lacag baad ugu leedahay xoolaad ugu leedahay maxaad iga rabtaa Jabuutaawi hana la daayo gaari yaro iga kaayo malin maxaa ku baxa makhluulad baa ku baxda ma arhi baad leedahay asalaamu calaykum aa Ruwayd calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ma fiican ma fiican tahay Ruwayday waraadiyaada harka babira dhacay waa isku fiican qow baan soo galay ii waran haa waa jawigii aad baan u fiican ma fiican tahay khayr war Jabuutaawi gar u raayo khaati ka taaganay niyo qarmuuka Jabuutaawi aan beer lahayn ee wada lahayn hawa maasha kuma hayaa Jabuuti Jabuuti waa toob waa toob ku noqo soo daa beer ka qoteen soo daa beer ka qoteen edo soo daa beer ka qoteen khudradda looga keenaa adu xaqiibada isku barbardhigaysa Soomaaliland iyo Jabuuti Jabuuti gabigeeda waa 700,000 ku noole wara ku noolaadaan aniga milixdayda ee turkishka wataan lacagta kaga soo qaatay iyadoo wadankayga madaxweynaha kale leeyahay oo dowlad ay tahay oo madaxweynaha leeyahay sidee baan xoro ninka xabare Jabuuti lacag uga soo qaatay aniga dalkayga u keenaa turkishka todobo boqol kun qof baa ku nool xabad xabad bay u soo qaban karnaa ma garatay xoog meesha kuma hayaa maxaa turkishka naga dhexeeya aniga turkishka waa dalkayga loo keenaya salaac loo keenaya salaac ma yaga leh waa Soomaali laani qadadooyinta ka dambaysay filinka waranahay de qadadooyinta ka dambaysay filinka waa slog laakiin lagu toogtay turkishka maanta in lagu toogto waa saabka jooga salaac la way lacasila ninka salaac jooga way cha way awdlsaya isagara kursiga way laga saaraa soo toobuu shaqay dalka Soomaaliland inuu raadin lama soo gali karo kaloo yacda haystay soo daayay iyo barasab kugu xodho way la saaraa shaqada laga yariya filinka waxa qadaadoon baa ka dambaysa moogta waa ognahay naadir fajiga iyaga hor dhigaya oranaya idinka dowladda xagaa ka soo yaro bushkareya waa ogahay naadir waa la soconaa marka indhahay loo furan madaxweynemusabixi dad kale weyn ka horeynayo waxbay laga qaadi maayaan iga qadaadweynaha ninka soo daayay ee xuduudda haystaa qaladka sameeyey qolada immigrationka xuduudda haysataa baa qaladka sameeyey inay ilaaleen dowladda iyada waxyaalaha dad doonaysa hargeysa aada ha iska soo gelinay haa waa faji konfurso maleegaso faji baa inagu meersan fajidaas inagu meel lagu haysan barka waran inaga faji kastoo la soo saaro kuwa immigrationka haysta shaqadaha laga saaro dadkan shaqadaha laga saaro maya imaka il gaara loo yeelanaya Jabuuti waxaan ku wari hore usoo fadhidaa military badan weyn xuduudda dhigdaa hore usoo fadhidaa Mareykanka iyo mala Mareykanka kor uu nacaye mala Faransiiska isku yar halaynayaane iyo Mareykanka ag joogee war Mareykanka uu ka tagayaa sayla cabeenu siinayna Mareykanka base sayla cabeenu siinayna iyo loo yacdaba waxay ku falayaa Mareykanku haa waynu dhakal la ciyaarnaa haa sayla cabeenu inaga imika markuu Imaaraadku soo dego ciidamadeena aynu qalabayno aynu ciidamadeena qalabayno oo waxaan kuli militarigeena awood badan ay yeeshaan haa hub casriyana aynu kala hadno Imaaraadka maya weyna wey imanayaan way imanayaan marka iyagaaba dekeddayda la dhisin bayagu soo hordegayaanba dekedda bay saldhigga laga horeysiinay si ammaankiisa loo ilaaliyo dekedda waynu ilaaliyaa sayla iyo loo yacdar waynu ilaaliyaa iyo koonfurta dhinaca qadad weynti naga xigtana haa mayana war ku haya dekedda dhisitaankeeda waxaa kasoo horreeya saldhigga militariga si waxaan ku saldhigga militariga marka la dhiso ciidama la keeno ciidamadeena loo tababaro hub casriya baa ciidamadeena waxaan ku riyo baabuur gaadi dekedda dambe tan ismaheeda la bilaabaya ciidanka la tababaray dekedda ilaalinayaan
xuduudaha ay sii adkaynayaan meel kasta ciyaar dhulba marka way iska tagayaan dadkani amba fasha Soomaaliga amba xuduuda Jabuuti iyadana halaynaga ilaaliyo fasha qaar indhaha huurada aleena halaynaga ilaaliyo Jabuuti weydhaha huurada le madaxweynaha indhaha huurada le calooshu weyn le yanaaqtu qababa maya beru dhow wad yaabi doonta waxaan ku riyay way beru dhow waxaan ku riyay inaga geeska Afrika inagu meey waxaan ku riyay ka shidnaan nama garatay insha Allah marka qadaad weyn fajideed waxba naga qaadi mayso Jabuuti waa 700 oo naga way ilaalin haba Turkisha oo siis kabaaba yaa keenay laakiin madaxweynu waanu arinta ka daba tagaa yaa u fasaxad leeyahay oo ila yiraahdo weeyaan xuduudeeda in la soo galo madaxweynu xaq buu leeyahay barasa ka soo dhaweeyada taasoo madaxweynaha meesha ka maaha sayla madaxweynu waa musas waxba musabbi barasa faru waxba ka maaha waa natin oo ka dhigtay meesha barweynaha daray barasa Hello. ira ku ka baxay laga ka baxay mid bay soo waayay qofay soo waayay shaqada iskuul hayn waxa weeye iska soo galmaha beesha dawladda ka jirta dalka Soomaaliland ma aha xamarta xun ee motion ka socdo ee uraysa ee qarn iska socdo yakan dadkiisa jeelasha ku guraya ee maxay tahay in isaga dadkiisa laylaya jeelasha ku guraya ma aha Soomaaliland Soomaaliland sidii madaxweyne soo martay Soomaaliland xisbiye soo martay ana weena ma sameyn kara ninka Jabuuti no dadkiisu waxa soo qaya marka soo rabaa inuu wadanka ay ku soo galo for no reason aanu dawladdiisa ogeyn nacadal baadiga calooshaada way ku yar turkish kana ma arki karna anagu turkish ka maxaa dadka ay ka soo dooraya ma waxaanu leeyahay safarad baan naga dhaxaysa ma waxa naga dhaxaya aniga turkishka macaamil baan naga dhaxaya no turkish ku raaxay marku raacay koofur bula socda no anagu si aminin sunni baan nahay suriga yagana waxaa quseeya uun maxaa la yidhaahdaa imaaraatiga ayaan isku sunninahay shiica manihiin turkishku waa si waa shiicu marka anaga shiicu meel ma ku kulanno turkishowna daabaan u leenaa wax allaale wax naga dhexeeya ma jirto stay away for us somali garan turkishka we don't want turkish people come to my land and my border and my country simple sallallay ma qodi karo milixna layma qori karo dawladdeeda waxa ku shaqale dawlad baan leeyahay marka dawladdeedu waxba ka ogeyn in la iska soo galo dalkayga ma rabo wasalaamu calaykum aad iyo aad baan idin soo dhaweeyay umadda reer Soomaaliland marka saa joogtaanba qayad way tiraa waxa wadarkiisan barifusaalkii markuu wareysanayeen kii lahaa qayad weyna ma jirtay dagaal ma lagu qaadi karaa wariye hoocadan ka qaada oo xuduuda ka soo xidhay ma la hadli karaa kaben noqonle ma la hadli karaa ma jirtay ma la hadli karaa dalku waa Soomaaliland bariga galbeed halka waxaan ka salaamayaa reer Lascaarood halka waxaan ka salaamayaa umadda Soomaaliland oo dhan halka waxaan ka salaamayaa Lascaarood